madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xariga ka jaray qorshe nuuciisa horay uusan dalka uga jirin, kaasi oo noqonaya qorshe la doonayo in dadka danyarta ah ee dhibaataysan dowladdu taakulayn ay la garab istaagto. Taakulayntan oo noqonaysa mid joogto ah oo bil walba ay dadku ku xisaabtamayaan ayaa barnaamijkan loogu magac daray Baxnaano, oo la mid ah barnaamijka ka shaqeeya caalamka ee siyaabaha kala duwan dowladuhu ay ugu taageeraan dadkooda, amase dadka qaarkood u yaqaanaan lacagaha cayrbixinta, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka daahfuray madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. Barnaamijkan ayaa la sheegay in ay ka faa'iideysan doonaan dad kor u dhaafaya 1.3 milyan oo ah dad Soomaaliyeed oo danyar ah, kuwaasi oo ku kala nool degmooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa la sheegay in dhaqaale 4 milyan gaaraya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu talagashay in bil walba dadka dhibaataysan loogu gargaaro ama ay dowladdu siiso. Qorshahan oo ah mid si weyn dadka danyarta ah ay u soo dhoweeyeen islamarkaana faa'iido xoog leh u ah, ayaa barnaamijkan waxaa la sheegay in ay ku bilaaban doonaan ama faa'iidooyinka ugu horreeya ay ka gaari doonaan 11 degmo oo ka mid a degmooyinka ku yaala dalka Soomaaliya, kuwaasi oo dadkoodu ay gaari doonto lacagta 4 milyan ah ee doolarka Maraykanka ee bil walba loogu talagalay. Qorshahan ay soo diyaarisay xukuumadda Soomaaliya islamarkaana uu xariga ka jaray madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dadku si aada u soo dhoweeyeen, waxaana ay sheegeen in uu yahay qorshe bilow fiican ah, inkasta oo dhaqaalaha soo gaaraya qoys walba uu yahay mid yar, haddana waxa uu noqonayaa bilow wanaagsan iyo weliba niyad wanaagsan oo ay la yimaadeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, maadaama ay garteen in ugu yaraan dadka Soomaaliyeed ay gaarto wax uun ka imaanaya dowladdooda. Madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo arrintan ka hadlaya ayaa waxa uu xukuumadda uga mahad celiyey qaabka dadaalka ay ugu bixiyeen oo ay u xaqiijiyeen ballanqaadyadii ku aadanaa dib u soo noolaynta adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo ee heerka nololeed iyo daqli ee dalka Soomaaliya. Waxaa madaxweynuhu sidoo kale uu sheegay in dalku hadda uu la daala dhacayo la dagaalanka cudurka coronavirus, islamarkaana mashruucan maanta la daahfuray uu ku soo aadayo xilli uu dalku dhibaato xoog leh uu ka soo wajahayo la dagaalanka cudurka coronaviruska. Barnaamijkan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo maanta daahfuray ayaa dadweynuhu waxa ay sheegeen in uu yahay mid bilow cusub ah oo dalka Soomaaliya u muujinaya hididiilo wanaagsan iyo in dowladdoodu ay xasuusanayso dadka shacabka ah ee danyarta ah, waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli dadka Soomaaliyeed ay dhibaato xoog leh ku qabaan nolosha iyo sidii ay kula soo bixi lahaayeen. Dadka ugu badan ee barnaamijkan ka faa'iideysan kara ayaa la sheegay inay noqon karaan dadka ku jira xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho iyo degmooyinka kale ee dalka Soomaaliya, waxaana qorshuhu uu yahay in barnaamijkan uu sii socdo oo degmooyinka kale ee dalka guud ahaan laga wada hirgeliyo.